asalaam lahi caleykum waraxmatu warakaatu habeen wanaagsan meelwab joogtaan iyo sikastoo nola socota akani wauiao aad kala socotaa warkiu abey caaaaiymaliwauoo gubioon qodobo dhowr ah oo door a oo la xiia xaalada wadanka etobia si gaa qodobkan wadaaaam aia garbaciyo gobolka city ayaan si gooria ugu eegi doona n kusoo qaadan ooniyaoo gabagabaana aan kusoo gabagabeyn doona waxyaabihii ugu <laughs> dambeeyey ee dhinaca dagaalada laga soo sheegayo aan ku bilownay deegaanka soomaalida waxaa ka socda doorashooyin amaba ololaha doorashada waxaana inta badan lasoo gaarsiiyay sanaadiiqda codbixinta goobaha ay ka dhacayaan ee doorashooyinku waxaa halkaasi guddiga doorashooyinku ay ku jiraan diyaar garoogii ugu dambeeyey maadaama uo maalmo kooban kadib la filayo inay doorasha deegaanka soomaalida ka dhacdo xisbiga barwaaqo ayaa ah kan ugu badan amaba ugu awooda badan dhinaca deegaanka markii la fiiriya xilligan maadaama ay xisbiyada mucaaradka intooda badani qaadiceen xisbiga waxa ay sheegayaan madaxda dowla degaanka in doorashadan ay noqon doonto mid xalaal oo xor ah oo madax bannaan inkastoo ay jiraan dhaliilo iyo edeyme loo jeedinayo haddana iyagu waxay ku andacoonayaan in ayna dhici doonin wax isdabamarin sidoo kaleetana guddiga doorashada ee heer federaal u hawsha watee iyagoo aynan haba yaraatee waxbaba isdabamarin karin oo wax iyaga quseeyaba aysan tani ahayn arrintani waxay ku soo aadaysaa iyada oo meelaha qaarkood la wareejinayo warar aan sal iyo raad toona lahayn sida aan madaxda dowladeegaanka qaar ka mida oo aan la xiriirnay noo sheegeen oo sheegaya in madaxweynaha deegaanka uu ka tanaasulayo

oo aan sal iyo raad toona lahayn xilligana ayba ku jiraan doorasho iyago oo doorasho ku jira madaxweynuhuna uu musharaxu yahay sabab keenta arrimahaas kale ee laga hadlaya madaxweyne xilka waa laga qaadayaa iyo waxyaabo la midana

ma aysan noo sheegin haba yaraate waxaad moodaa ina wan dhammaan laablaka dadkooban abaabuleen ay tahay wiii aqiiqaee kasoo kordhana waa idinsoo gudbin doona taa micnaheedu ma aha in aan leenahay warkaas waba kama jiro laakiin raadintii anagu aan raadinay inta aan soo xaqiijiay an labada dhinacba weydiinay markaanu ogihii ay labaadhinacba biiyeen aanidinsoo gudbinano xogahaasina ay tibaaayaan sidaas iyada ah an yani idiin sheegnay xisbiga barwaaqo inta badan dadka qaarkood waxay u arkaan inuu isaga yahay kan guulaha ugu badan ka gaari doono dowla deegaanka soomaalida sababtuna so, waxay tahay cid kula tartamaysa ma jirto waxaa kaleeto oo ay sheeganayaana in ay iyagu mar walba doorashohufan diyaaru yihiin laakiin xisbiyada mucaaradku onf oo la filayay in ay iyagu noqon doonaan kuwa tartanka ugu adag u dhexmari doona b b waxaad moodaa inay gebi ahaanba doorashadii diidaan guddiga doorashaduna maadaama marar kale uu dib u dhigay hadda waxaad moodaa in uusan u joojin doonin cidna oo doorasadaasi ay qabsoomi doonto sia muqat wadahadalo iyo arimo kala duan a logu raadiaaaladaguud waay jiraan kwamooda iaya waba iska bedeli dooni mowqifka ibiyaa mucaaradka qaarood arimaa wa ka weydisiaeeganul amba a dooraaka qybgeliaaboimuqua ay u eg tahay intaas haddii aan kaga gudubno arimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira waxaa jirta iyadana kulan labadii toddobaad ba hal mar ay laamaha ammaanka ee deegaanada bariga ethoobiya ay yeeshaan

degaanadan qaarkood doorashooyin ay gelayaan maalmaha soo socda waxayna bulshada ka codsadeen in dhammaan nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo iyagoo sheegay in ay guud ahaan nabadgelyadu tahay mid aada u sarreysa deegaanadan ee kooxda ah ee kulanka ku yeeshay magaalada ee jigjiga kana wada hadlay arrimaha la xiriira ammaanka deegaanada bariga ethoobiya ugu dambeyntiina qaar kamid a xubnaha federaalka ayaa booqday deegaanada gobolka city ee dhowaan shaqaaqooyinku ka dhaceen iyo dadka shacabka ah ee dhibaatooyinku ay soo gaareen waxa ayna dadkani sheegeen in ay dowlada federaalkii tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo iyadu ay u hoosaasisay ay u geysteen dadka canfarta ama maamulka canfarta iyo maleeshiyaadkooda waxaay odayaashan qaarkood oo si toosa ula hadlayay saraakiishii federaalka sheegeen inaysan ahayn waxay u dulqaadan karaan waxyaabaha ka dhacay weligoodna aysan arag qaar ka mida odayaashu waxay sheegeen dowlado badan oo ethoobia soo maray oo ay dhammaantood lasoo wada shaqeeyeen inaysan weli arag dowlad tan la mid ah taasina ay muujinayso in waayseeg in dadkoodii iyo hantidoodii iyo degaankoodiiba si cad loo qaatay dowlada federaalkua ay garab ku siirayso odayaasan si aad u dhiiran oo raganimo leh ayay uga hadleen xuquuqdooda laakiin in wax laga qabanayo iyo waxyaabaha ay qorqorea waraaqaa ku qorqoreen xubnaha federaalk ka socday ayaan war loo haynin in ay noqon doonaan kuwo waxkuoola amaba micno weyn u soo kordhiya dadka deegaanka maadaama o dadku waxay rabaan aysan ahayn booqasho la booqdo aysan ahayn maxaa idinku dhacay aysan ahayn seexaalkiinu yahay ee waxa loo baahan yahay uu yahay in dadkaasi ay cadaaladna helaan dhammaana dhibaatooyinka mararka kala duwan soo laalaabtay ee halkaasi ku qabsaday aysan mar dambe kusoo noqonin oo si weyn wax looga qabto lou baahan yahay dhinacyadan waxaa kaleto oo muhiim ah oo dowladda federaalk ee wadanka ethoobia laga doonayaa in ay caddayso eedeymaha iyo tuhunka ah inay canfar garab siinayso taasi oo aada muoddo inay iska caddahay marka la fiiriyo dadka shacabka sheegashooyinka iyo waxaabihii ay la kulmeen mudadii ay halkaasi dagaaladu ka socdeen dadkaasi weli degaaoodi gacata ayaalaga hayq kami wali weerar ayaa lagu wadaa iyagi waa barakacayaa mucawihema jisiaaaomawabo bararwahel male waaabsa waay muujiaa in tacadi badan loo geysta dadkaas oo dhinac walbaa loona baahan yahay in wax laga qabto inta u badan waxaa laga rabaa inay arrimahan wax ka qabtaan mas-uuliyiinta deegaanka soomaalida umatala heer federaal iyo heer dowlad goboleedba taniyo kulanti dambe waa bahda dunida idinle habeen wanaagsan